kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxuu maanta ka qabsomay magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ah maamulka koonfur galbeed kulanka ayaa waxaa shirka doominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan shirka ayaa waxa uu ahaa mid ay saxaafadda Binnaanka ka joogtay waxaana markii uu kulanka soo cilaaday kadib saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankii golaha wasiirada wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka koonfur galbeed mudane ugaas Xasan Cabdi Maxamed Soomaaliya waxay qabsadeen shirka ee islaaha ahaa waxaana shirku doonayaa inuu ka hadlo Soomaaliya bare Sharif Xasan Sheekh Aadan waxyaabaha maanta kulankan diirada uu saaray waxa dhowr ahaa waxa uu muhiimsanaa dhahanba xaaladda amniga koonfur galbeed Soomaaliya iyo halka ay marayaan iyadoo ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed uu ay dadaal dheer ugu jiraan sidii lahaayeen dhahanba amniga koonfur galbeed Soomaaliya anagoo dareemayo in dad badan oo ay sameeyaan dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga intuba ay kulmad weyn ka geysteen dadkii abaaruhu ay soo barakeeyeen oo yimid magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Hase yeeshee waxaan shaki ku jirin in raadkii abaaraha ay ilaahda ay taagan yihiin roobkii da'ay 2017kii oo san ahayn roob ku filan walow meelaha qaar beero waxyaabo yaryar oo laga beeray ay jireen annagoo dareemayno in markii dalag ahaa ee deegaanadaas ka soo baxay qaarkood aysan helin roob ku filan iyo intii yaroodo soo baxdan inay cuduro ay kala tageen wax ku filan aysan deegaanada aysan ka soo bixin sidoo kalena weli ay taagan tahay abaartii dheereed ee 2017kan kalaafatay geyga soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed soomaaliya ilaa hadda taagan tahay annagoo dareemayno sanadkan bilowgiisa 2018ka bisha janaayo 19-20-22kii inay soo gaareen dadyow kasoo kala qaxay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool deegaanka la yidhaahdo Abal iyadoo tirada ilaa haatan soo gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna ay gaarayso ilaa 2028 iyadoo la filan karo cimilada kuleelkeeda iyo dareenka ay tilmaamayso cimiladu in kuwo kale oo soo barakacay iyagana ay imaan doonaan sida aan rajaynayno. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ku soo aruurayeen dadyow ka soo barakacayay gobolka Bakool. Xasan Cali Daawad, Xasan Shaalare, TV-ga Caalamiga Star TV, Baydhabo, Janaay.